kusoo dhawaada casharkeenii 25-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo isticmaalo Windows 10 Apps. Windows 10 Apps badanaa waxa ay saaran yihiin Start menu-gaaga ama waxa ku jira kombiyuutarkaaga. Windows 10 Apps waxaa loo yaqaanaa kombiyuutarkaaga software-ada kuugu jira ee Windows 10-ka ama aad soo dejisatay ama kuwa ku yimid. Marka waxaan baran doonaa sida program loo furo, loo xiro, loo soo dhaweysto ayaan baran doonaa. Marka aan isla fiirino sida loo sameeyo, si aad program u xirto ama aad u furto, waxaad u baahan tahay programka inta dul tagto inaad kilig ku siiso adoo isticmaalaya left click mouse-kaaga. Double click ku siine programka waa u furmaa. Marka programku sidaa u furmo, calaamadaas aad u jeedo halkaa ku taala, calaamadan waa X-tan waa programka xir, calaamadan box-ka u eegna waa programka weyne oo full screen ka dhig, calaamadan minus-ta u eegna waa programka dhulka dhig. Marka X, square iyo minus Y. Marka haddii aan X ku dhufto, programka waa xira. Haddii haddana aan soo furo double click ku siiyo, programka waa furma. Haddaan rabo programka inaan ka dhigto full screen, waxaan ku dhufanayaa meeshaas box-ka u eeg oo dhexda ah. Waxaa ku qoran maximize programka shaashada dhan ii saar. Waa ku dhufane, programka waa weynaade. Programkan kuu furan haddaad rabto inaad dhulka dhigato, waxaa ku dhufane minimize aad ku dhufane oo minus-ta ah. Programkii wuxuu ku yimid dhulka. Haddaad ku dhufato, waa kuu furma. Haddaasan ugu dhufato, dhulka u imaana. Marka waa minimize iyo maximize. Programkii furana waxaa lagu yaqaan haddaad mouse-ka u dhaweyso dul saarto, waxa uu ku siinaa wax yaroo maaragtay kooban oo programkii oo shaashad yar uu ku soo saaraa. Haddaan programka hadda aan u dhaweeyo, ma furna, mana ii soo saaraya waxba, magaciisa bas uu ii sheegaa. Kan haddaa u dhaweeyo mouse-ka, wuxuu ii sheegaa inuu programkan furan yahay. Haddii aan saan ugu dhaweeyo mouse-ka oon saan dhahana, wuxuu ii soo saaraa shaashadda inuu asaga dhan saaray uu ii sheegaa. Marka dhexda ku dhufo, shaashadda ka gaabi. X ku dhufo, programka xir. Sidaasaa program loo furaa, loo xiraa, dhulkana loo dhigaa. Marka haddaad doonayso program, hadda korna waan soo qaadanay, inaad soo dhaweysatood rabto inaad desktop-ka aad dhigato program oo kale, meeshaana desktop-ka la yiraahdaa, waxaa leedahay click start. Programka doonaya ha qabanay kaba soo qaado kara calculator-kan rabaa inaan dhigto desktop-ka. Waan qabanaa kor le u jiidaa bas. Waxaan dhigtay desktop-kayga. Haddaan doonayo inaan qabto program kale, Google Chrome-ko kale, haddaan rabo Google Chrome-ka asagana inaan dhigto sidoo kale waa asagana. Waa qabanaa, waa jiidaa drag and drop. Meeshaana dhigta. Marka sidaasna program waa loo soo dhaweysan karaa. Cashiradii horena waxaan ku soo baranay qayb ka mid ah in haddaad programka right click ku siiso aad dhihi karto bin to star waxaa laga wadaa meeshaan ii dhig. Haddaan bin to star dhaho, meeshaan uu soo galaa waa kaa kaamirada halkaas soo gasha. Haddaan right click inta ku siiyo kaamirada aan dhaho more, aan dhaho bin to task barna, waxa ay ii dhigee meeshaas uu ii imaanaa. Meeshaas ayuu imaanaa u fiirso wax dhici doona. Waa ku dhuftay meeshaas uu yimid. Marka sidaas ayaa waxaa loo sameeyaa bin to star iyo bin to taskbar. Ama waxaa kaloo la sameeyaa saan soo qaadanay shortcut to desktop, adoo markaas inta qabta jiidaya. Sidaasaa program loo soo dhaweystaa meeshii aad u baahan tahayna loo dhigtaa.